waxa maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ka bilaabmay kulankii koowaad ee wada hadallada u dhaxeeyay madaxweynaha Soomaaliland Musabbiix Cabdi iyo hoggaanka labada xisbi mucaarada ee u cudii wadani uu garwadeen yahay gudoomiyaha golaha gurta ee Soomaaliland Saliban Maxamuud Aadan oo ay ku heliyaan ergada isxilqaantay ee ku hawlanaa arrinta wada hadallada u dhaxeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ugu horeynba gudoomiyaha golaha gurta ee Soomaaliland Saliban Maxamuud Aadan ayaa halkaasii ka hadlay geestoodayna waxa halkani ka hadlay hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee u cudii wadani iyo ergada isxilqaantay qaantay ee dhaxdhaxaadinta ugu jirtay madaxda xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland waxaan leenahay madaxweyne iyo gudoomiye qaranku tabka hadduu baxo idinkaasina saddexdiina xisaar marka kalena waajib waxa idinku tahay deynana dejisa beryahan waxoogaa baqaana geliseen erayada dhacdhacda soo baxbaxaya dudmada kala dudaysaan waan doomaha mana caafimaad qabto maanta waxaan jeclaa furitaan uun haydiin ahaato gudoomiyeyaal madaxweynahana gudoomiyahan hadda leh gudoomiyeyaal furitaan iyo uun haynoo haydiin ahaato waqti qabsad ciidi bay rahaysa kaga bogan maysaan baan isleeyahay inta ka horeysa waqti qabsada waqtigaan idin loo ogaano aanu idin kaga warqabno oo idin kaga warhayno dee intaan ku soo jirnay labada dhinac walba aan isugada xukuumadda tahay hadday xisbiyada mucaaradka hoggaankeega tahay waynu isugeyn day dadweynaha tahay waynu isugeyn waxaynu isku ogeyn in jawi degan oo habaysan oo kii ummadda reer Soomaaliland lagu yaqaanaya inay ku soo wada noqono bay ballanteenu ahayd haddii aan ahay duqeyda dantayada koobaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo ee quruxda badan leh ee shaarka fiican xidhan yahay ee wejiga fiican leh ee calanka dul suran yahay bay ahayd waxa weeye saaka farxad noo dhiman ma jirto inta anagu aan u soconnay waxay ahayd in la ysku soo noqdo bay ahayd aad iyo aad baan igu bogaadinaynaa dhinacyadiina hawshu ka dhexaysay ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaaba anagu maanta waxaan u soconnaa horaa isu aragteen horaa u wada hadasheen horaa u soo kala baxdeen is-arki maynabaa tiraaheen maanta waxaa laydinka filayaa in aydun ahaataan rag wixii hore ka soo guura oo arrinka dhulka dhiga oo soo dhoweeya ilmaada rayaal cid u maqan iyo ciidan u maqan iyo cid allaale cid maanta lagu tuhmayay inay maanta halkaa ka maqan tahay suldaan iyo sheekh iyo madax gudoomiyeyaal madaxweyne jeermaan wax cidinaga maqni ma jirto waxaa maanta loo baahan yahay waxa weeye haddii aanu anagu soo wadni ogtihiin intaynu u dhaxnay haddii rad badan oo halkan fadhiya usoo jeeday oo usoo fikiray haddii madaxweyne la gilgilayay oo waxa laga codsanayay haddii qoladan salka dhiga lalahaay oo garbaan lahayay hadday halka ka soo gaadhay maanta aynu isugu nimi loogu dhigo qalbi furan ay isu furtaan farxad ay isku qaabishaan hawshu ay inoo noqoto wax bilaabmay oo aan halkii hore taagnay sagaalkii bisha juun waxaa noo yimi salaadiin iyo culimo iyo garaasato isku jirta waxaay nagu yidhaahdeen waxaanu nahay ergo waxayna weydiisteen kalsooni kalsoonidii waanu siinay waxay kaloo na weydiisteen wixii hawlee aanu wadnay inaanu joojino dhulka dhigno oo ay ka mid ahaayeen mudaharaadyo qorshaysnaa maalin kadib marka aynoo yimaadeen tiina waa ka aqbal waanu diyaar u nahay marka ayaa noo kala tegina waxaan kala leenahay ma jirto waxaan kala leenahay ma jirto madaxweynuhu haynoo yimaado gudoomiye guurtina waa kan haynala joogaysnaa madaxweynaha cidu soo kaxaysana iyo guurta haynoo ahaato ballanta haynoo qabta ayna wixiina wada hagaajisano hareera iska taagno waxaan la qabaa in ciddii soo qabanqaabisay kulankan oo gudoomiyaha guurta ugu horreeyo oo yidhi anaa codsaday madaxweynuhu gogosha dhigay iyo odayaashii ina dhex gala ee anana noo yeedhay idinkana idiin yimi dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kulankan gunaanadkiisna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland Musabbiix Cabdi odayaasha
intaa badan isku xir saaray cid qolo walba waanay war maray sayla sayd walba ka dheer aha way ku mahadsan yihiin iyagana maanta deeqta saaf walba khair hawshu ugu dhateen waa odayaal iyo xeerkood gudoomiyaha guurta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan ee arrintana miisaan weyn ku lahaa oday weyne ah isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa la soo kicinayo isagana ugu mahadnaqaynaa warsame saciid cali wararka warbaahinta s b c magaalada hargeysa ku soo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay ku samaysay shirkadda telesom ku shubo 25 cent oo hel 550 MB oo data ah ku shubo $100 oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo ba data ah qadhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 cent oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaadhan ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 8 8 5 4 gees ama shilinka xidig 2 2 5 4 gees ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda telesom tayawa telesom